muhiimad muhiimadda meesha taalla waxay tahay anagu system baanu kala hadlanaa iyo qaabku u shaqeeyo. Adiguna waxaad rabtaa inaad tiraahdo reer hebel baanu nahay, marka labadiibaad rabtaan haddana inaad isukaa dhex walaaqdo oo tiraahdo system ahaan iyo qabiil ahaan labadiiba inaad magaraasa isku jeebad ku rido. taasaanu rabnaa inaad noo kala saarto. War haddii beesha Isaaq laga awood batay oo aadna leedahay ma garanaysaa wixii daarood taageeray na daaroodkii ma garanaysaa wuu soo dhoweynaya, wixii Isaaq taageeray Isaaq baa soo dhoweysanaya, oo reerihii istiilay reer waliba ninkii baraha bulshada ugu hadlay buu soo dhoweysanaya. Taa waanu kaa yeeli karnaa waxyaalo aan suurtagal ahayn weyaan. Nacam, dadkan dowladdu lama socoto, dowladdu waxan kama oga, dowladdu san ma samayso maya. Marka inaan dowladnimadii meesha ka saarnay noqonaysaa, anagu saan u aragno inaan dowladnimada ka saarno ood la tidhaahdo qabiilkii Isaaq ahaa cid kasta shimbir hadday meel ugu haystay oy maalin magaranaysa tidhaahdo Soomaaliland ha noolaato. Inkastoo nu arkanay Soomaaliya toosa waa laga awood batay iyagoo weliba duulaana oo dhul aanay lahayn ku dagaalamaya, maanta waxay taagan yihiin qof kasta inay u yaadhaan oy dhahdaan kaalay nala magaranaysa cod iyo magaranaysa arrinba la weydiiyo oo weliba laga yaabay wax laga weydiiyo daahir calasow sidee laascanood loo wajahaa. Waan ka baxay weynana warta annagu kama xumin, laakiin annagu waxayna tusaysaa uun tamar darro iyo daciifnimo iyo masaakiinnimayna tusaysaa ma garanaysaa waxa la yidhahdaa sidididooda mooyaane dhuldhacaaga xuso in la yidhaahdo jamhuuriyad baa nahay oo meel baanu ma garanaysaa waanu duulay 7 sannadood dad lagu dul akhriyo iyo in ciyaalka yaryar ee waddooyinka fadhiya loo yeedho oo maalin bay noo hadleen la yidhaah isma qabanayso. Waa ceeb bay ku tahay dadkii shacabka laga soo bilaabay dib loogu noqday oo shalay lagu doodayay cadiid baanu maal gelinay oo xamar noo dhiciyey. Ma 2 sano kadib daahir calaso baanu maal gelinay oo xamar Soomaaliya ay toostay nooga qaaday bay marasa. Waa aragtida fayow ee si fiican wax weyn karta in dhinacna wax taasi macnaheegu waxay tahay marka waa in maadeen riyaal daashe, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga hadlo. War dadkan Hargeysa ee dhowr iyo 7 sano bilaa baasaboor bilaa biyo bilaa wax walba bilaa wado wax walba ku dhaceen dhaqaalahoogii lagu bixinayo inan yar oon maalaa yacniya oo meelaha iska hadhadlaya un diblomaasiyad waxba ka ogeyn. Maxaa u xala, maxaa u dana ee weliba kii ma garanaysaa odhan lahaa maanta nama arrinkaasi nooma yaallo uu ku taageeray kule waa la soo dhaweynayaa wuu noo hadlay calan buu noo taagay halkan uu nooga booday. Waxaan la ognahay inaanu daahir calaso dhaqaale la'aantii soconayn. Sidee bay markaa ku suurtagelaysaa in islaanta yaanyada Hargeysa ku iibisa cashuurtii laga qaaday xamar Soomaaliya toosay lagaga qaaday weliba? Taasi waxaan leeshay mooyo ceeb bay ku tahay. Nin sirdoonka Soomaaliya ku jira hadda Soomaalilan ninkan waxay ka codsadeen hadalka yar dhegeysa inaad aan ku yaro faasiyo. Meeshan waxa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi wuxuu ka raadinayaa nafis siyaasadeed. Meeshan inuu Daahir Cali soo yimaado wuxuu ka raadinayaa nafis siyaasadeed. Waxa la yidhaahdo Daahir Cali soo horta gruub keligii ma imaanayo, gruub dhan buu hogaaminayaa. Waxaa ka mid ah gruubkii dhadhamis oo dhan oo ninka Catoosh yare ku fiicnaa xagga dhadhamada ama xagga raashin ku fiicnaa, wuu imaan doonaa isaga oo u dhadhamin doona. Ninkaasi wuxuu u dhadhamin doonaa Hargeysa dhan buu u dhadhamin doonaa, uu qaabilsan yahay inuu cuntada soo dhadhamiyo hoteelada, isaga oo cuntada dhadhamiska kabacdina la qaadan doona Muuse Biixi baa layidhi wareysi la qaadan doona. Catoosh yare wuxuu ku jiraa TV-yada isagoo ilkaha saale oo leh Soomaalilan wax la yidhaah ma jirto. Marka ninkii shalay lahaa Soomaalilan wax la yidhaah ma jirto, maanta danta kuu geysay wuxuu yidhi qaranki sidiisii walba sidii qorigii ma u leecay. Anigoo meeshan waxa idin haysa jileec badan baa idin haya. Ninkani waa ninkii shalay lahaa Saada Cali waxaa dilay ninka la yidhaahdo Dahabshiil, inkastoo dadku leeyihiin meesha waxaa haysta Muuse Biixi. Muuse Biixina qofku rabo u yeedha wax Dahabshiil la yidhaahdo iyo wax war jecla toolan la yidhaahdo kama shaqeyso sida wararku ay sheegayaan. Dadba waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa in ilmo Dahabshiil ay qabsadaan
oo ninka ay ku dhagaan. taasina Laakiin waxa boqolka kun kudo dhac ku dhuftay warsiina uu ninkani god buu igu jiray ayda waa ninkani erey isagaa isxidhay wallaahi haddaad hadalka godkiisa garanaysaan isagaa isxidhay sababtu isku xidhay ma taqaana war ma inaad erinkaadi wallaahi wuu isxidhay inaad ermay hadalka politigiisa waa baleeg sug sug erey baad la weydiis waxaad tidhi shalay bakayla tegey laascaanood waxaanu ognahay bakayla waa nin isaaqa somalilan buu ku xanaaqay wuu ku kacsan yahay dhibaato somalilan uu ka tirsanayo xamar u tegey wax kastoo somalilan lagu xumaynayana wuu samaynayaa oo kasoo horjeeda taa waa laashaka waa noognahay dhinaca kale markaad barbar dhigaso daahir calisow daahir calisow markaa ma lareen laascaanood bay colahayeen badna leedahay waxaadna tusasaa markaa oo biyo kama dhibcaana oon meelna looga baydhaynin in aad isbarbar dhigasowarnoo kaadiyo daarood halahaan in dhulbahanta dagaalaba dadka asaarin ma garanasameesha jooga ma jira meeshan laascaanood baa la yidhaa qabiil dhulbahanta la yidhaa baa degan oo weliba qaybe adiga kula socoto oo ciidamadii weli ay ku dhex jiraan weli kamay dhammaanin weli kamay ma garanaysaa sifoobin adigaa weliba weli daalac lagugu leeyahay saaxiib waa inaad runta isku sheegto maaha inaad been ku maaweeliso naftaada wasiiradiiba hargeysa kuu dhex fadhiyaa oo ina koore ka mid yahay oo baarlamaankiiba kuu dhex fadhiyaan oo ka mid yahay muxuu ahaa ninkii intay garanaysa way dhaaftay loodhan jiray ma garanaysa iska ma garanaysa komiga ahaa raggana soo wada qabatay nin waliba khudbad gaaru igala hadlaya oo me jawaab gaaraan ma haya dee maya waad indhala-aan baad ku socotaa maanta waxaad barbar dhigaysaa waa reer aad leedahay dowlad baan kuu ahay ood maanta sistamkii uu kula dhisay weliba aad ku dilasay uu magaranaysa cashuurta looga qaadaya aad kula dagaalamaso ayaad waxaad barbar dhigaysaa inan yaroo sistamkaaga ka xanaaqay baa xagga kala tegay maadaama daahir calisu daahir calisu ma hara reer somaliland midda laba daahir calisu hadduu laascaanood ka xanaaqay ma waxaad ku toojar garaynaysaan cid kasta oo dhulbahanta neceb baanu hargeysa keenaynaa taa macnaheegu maxay noqonaysaa markaa gudabiirsiya isaaqa intaba horgalayaal baan aqaanaa inta aniga ila kuhadalkaygaadhamaysahadalka iga dhex gelinyow daaroodahoo aniga ila socdana daarood horgalbay u yaqaana waayahay daahir calisow waxa dagaalka la dhex maray daarood qolada majeerteen la yidhaha dagaalkii uu la sago sidii ugu jira daahir calisow ni reerka waa karbaasha waa ku socdaa maanta daahir calisow daarood uu ku xumaynayo uu reer laascaanood ku xumaynayo uu majeerteen bari macaan ku xumaynayo ayuu hargeysa u tegaya annaan kusoo dhaweynaya kuna raacsanay kuna taageeraya bas kabax waa lagu jawaabi kabax jaamaca intaa cod wax yar hal minit siiyaan marka waxa weeye horta wariye caana oo siyaane ama aljaziira u shaqeeya wari luuqadaha caalamiga ee fahmayaan ku hadlayaa soo dhaweyn lahayeen waxbaa iga dhici waxbaan dhihi lahaaba laakiin daahir calisow oo lagu yaqaano gorgorad iyo gabadh futadeed inuu ka hadlo kusoo caanbaxay horta daarood nabadna waxba kaga qaadi maayo colna waxba kaga qaadi maayo dhaqaalena waxba kaga qaadi maayo midda kaleeto daahir calisow laascaanood intaad u dirta ergo nabad kuu keeni maayo qori intuu qaatana kuu ridi maayo lacagmidna la aluushi maayo marka mar walba adaa khasaarihi miidis ku jira ma taqaantaa marka daarood asagu daahir calisow wax allaal wuxuu kusoo biirin karo ama uu yeeli karo ama uu tari karo ma jirto marka niyaha waxaan kuleeyahay waa baashu hoos bay kaaga taallaa hoos bay kaaga taallaa kor isku qaad waxa weye daahir calisow qori intuu qaato dhulbahanta kaa difaaci maayo taa meel ku qoro talabaad daahir calisow intuu tago nabad intuu kaaga soo qaado oo garaadyada ma hor fadhiisan karo oo nabad kama keeni karo marka wax allaala waxaad u wadato iyo wax allaala wuxuu kuu tarhay iyo wax allaala wuxuu daarood yeeli kara baana garanayninba wasalaamu calaykum waraxmatulayahay waad hadasha nabadda nabadda ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa may maqashaa jaamacow aad weyn nabadda aniga ninka loo baryaya maanta aniga maaha nabadda ninka baryaya waa adiga ninka wafdida hawiya dirsaday waa adiga ninka maalintii la yidhi ciidanka jamhuuriyadda somalilan waa la fasaxa oo iyagaa weerar gelaya oo iyagaa weerar qaadaya ninka isku kaaji waa dhubahanta su-aal ba ninka dhoofka ku yimi damaanigaas sawaadiga
ميد والان تايلا انا دامر جارا وانا على باب كيرا دوفكم كوي بوا كي عينوا هذا قرام الباب هذا الكا هوردا ابرا كله حداد حداد وحترس الكا هوردا اسك عادي له هذا هورد تي في او ده أنا هلا هلا الكأني قوتي أمو كهذا بحياة. دقيس وياي مركي دولة. ورئي أنا قو وشيخ مش أمي إيمان. دقيس والله أنا مقول لك هو إيمان ربحش كل دعوة والله تبغى خبر من كل الله لنا سيدا بتتكول هذا هذا الكا إسكع هذا يكروا هاي وحالي تي سب الدنيا لا متكلم كنت يا وحالي الريه دي دبلة تبغى كل علاج نم بعد تكور جيل شراء بقول محل الكا إسكع هذا يا هم كينا جيل الرعاة صباح دينا جيل الرعاة وحوي وحاجوز هم كينا تيك توك بكو جتة معناته يرتب قرما الكا إسكع هذا إن هذا سنو من نورش كسر هذا وقف سيدي وين وين والله شبه المورجل أنت سنة كذا مصنع ورتي في ورا الكعلي إيدعي سب الوعي سيدان أن كود غيسني يي دلقاتي سامي إيدعيسو. إن غرباي نقطة بيو لني كي تدينا دبى غرغرته. غرباي نقطة تدينا كني كي دبى غرغرته. غيري دني كي دفقي بيبي غيري تدبى إسا. نكيان دعى كا قوم بيغيري تدبى إسا.